marka maanta bulshada ilaa xal tolo magaalada joogay aan la sheekaystay waxay idhaaheen guddoomiyuhu maadaama gobolka loo soo magacaabay muddo badana joogay inta badan waxaa uu ku maqan yahay magaalada Hargeysa ayay noo sheegeen arrimahaas maxaa ka jira inaad Hargeysa inta badan kaga maqan tahay magaalada Oodweyne iyo guud ahaanba gobolkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ku xilsaaray arrintaasi waxba kama jiraan kolley marmar dee gobolka Hargeysa loo baxo oo dee waxa weeye gobolka wax loo soo dhicinaya way jirtaa oo waxa weeye maayarku hadduu xafiis ka maqan canshuur ba dhaafis saad la socoto sometimes gobolka inta badan waan joogaa oo waad aragteen waxa weeye dee adiga maantaba nagu soo booqday kama maqnin haddaanu maqannahayna inta yar ee aan maqannahayna gobolkaanu muxuu ahaaye u maqannahay waxa weeye haddaan gobolka waxa weeye waad garanaysaano mashaarid haddii hay-adaha xagga hay-adaha noqoto gobolku hay-aduhu ma gaari jirin degmada may dhaafi jirin maanta waxa ilaahay mahadiya intii waxa weeye annagoo ka howlgalnay in waxa weeye goobaha fogfog ee xuduudka ah boqol iyo soddon kilomiter ay ugu sokeyso markay noqoto Xaaji Saalax iyo Laan Milaaxo inay saddex hay-adood tuulo kasta iyo degmo kastaba ugu yaraan ay saddex hay-adood ay ka howlgalaan sidaad la socotay xilka waa wareegto haddii maanta gobolka Daarmareen lagaaba dilo ama xilka lagaa qaado shacabka Oodweyne iyo deegaanka gobolka Daarmareen maxay kugu xasuusan doonaa? Ruuxantii waxay nagu xasuusan doonaa waxa weeye waad arkaysaan oo kolley marka ugu horeysa dee hay-adaha imika taamikan ka dhawaajiyay waxa weeye goobaha xuduudka gaaray dee waxa weeye degmo kasta degmooyinka xuduudka ah ee xagga Itoobiya marka ay noqoto waad garan karaysaan waxa weeye saddex hay-adood baa imika dee ka shaqeeyay markay ugu yartahay saddex hay-adood ayaa ka shaqeeya marka laga reebo NGO-yada localka ah goob kasta waxaa ka howlgala saddex hay-adood degmooyinka iyo tuulooyinka de kolley taana shacabka ka markaatiya waxaan isleeyahay taa shacabkan u diinaya wax qabadka guddoomiye gobolka Daarmareen markatay maxaad ku xasuusan doontaa adigu gobolka Daarmareen? Waxaan ku xasuusan doonaa in dee waxa weeye sidaa fiican ee iminkaba dee aad arkaysaan aan usoo wada shaqeynay aan u wada shaqeynay markay noqoto gobolka waxa weeye waxaan ku xasuusan doonaa waa markay noqoto shacabka gobolka oo ah dad aad u wanaagsan boqolkiiba boqol aad iyo aad dad maasa